sare xildhibaanada wasiirada ergooyinka dowlad goboleedyada haweenka Soomaaliyeed aqoonyahanada Soomaaliyeed marka hore dhammaantiin waan salaamayaa salaam kadib intaanan hadalkayga gelin waxaan tacsi u dirayaa nimankii dhagar qaadayaasha ahaa dhallinyaradii Soomaaliyeed ee dugsiyada sare dhammaysay ee xafladda u tegay halkaa inay ku qabsadaan gaar ahaan si gaara waxa ii taabanaya gabdhaha walaalaha ahaa ee 13 iyo 13 jir oo markaa dugsi sare ku jiray kuwii laayay naxariislayaasha ahaa ilaahay meel daran ha geeyo gabdhahaana iyo ardada aan waxba galabsanna naxariistiis janna ha siiyo waalidkoodna waxaan leeyahay ilaahay ha idinka samirsiiyo intaa markaan idhaahdo marka hore waxaan bogaadin iyo ammaan u soo jeedinayaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo dastuureynta federaalinta raallahaada intaa kadib halka waa laga hadlay si fiican baa loo hadlay waxaan kood garaynayaa oon qaadanayaa ereya ay tidhi caashe geelle oo ahaa isku daalaye maxay noodana waa arrin aada iyo aada muhiim u ah oo dareenkeeda leh waxaa kale ay taabtay ereygii ay ku tidhi caruurteenna yacni Soomaaliya khatarta ay ku jirto Soomaaliya khatarta ay ku jirtaa waxa weeye sidaa u sheegtay caruurteennii yaryarayd ama xaggaa ha ku dhashaan ama halkaa ku dhashaan waa la kaxeeyey waxaa la barayaa dhaqamo aynaan shaqo ku lahayn waan idhi hadda ka hor caruurtan la guraya waxaan idhi malaha waxa la rabaa inteenna waaweyn ee Soomaalida garanaysa ilaa ay ka dhammaanayaan in la sugo Soomaaliya inayna cagaheeda isku taagin oo markaa ay noqoto dad aan wax dhaqana oo ka dhaxeeya una jirin oo qaaradaha adduunka kala duwan ka yimaado Soomaaliya in lagu beero Maraykanka melting pot baa la yidhaha oo macnaheedu yahay waa adduunka kala duwan un dad ka yimidoon shaqaba isku lahay sidaasoo kale miyaa loola jeedaa Soomaaliya waxaan isleeyahay gabdhaha Soomaaliyeed taariikhdan ummadda waxay ku leeyihiin baaldahaba Mustafa Sheekh Cilmi gabay uu tiriyey ayaa wuxuu yidhi dhagxir nin lagu aamini dhif iyo naadir weeye in yarkii loo dhiibaa isagaa dhujinaye maxaa laga dhugsugayaa dhayladan ku boobne dhabaha iyo laamiga hadba dhinac u yaacne dalxiis dhulkan inaanin dhigtahayna moode ha laystaba dhaboolaqo balandhe halkaa aragne istaba dhaboolaqa uu sheegay ayaynu ku jirna haweenku kuma jiraan gabaygiisaa kolkaad fiirisaan dhegxir nimaad ku aamini dhif iyo naadir weyn waa ragga waxa laga hadlayaa waa sax Soomaaliyey anigu waxaan leeyahay oo halkan aynu u fadhinaa maanta waynu fiicannahay leesh waa taariikh taariikhduna waxa weeye
waxaad shalay fartay samaysay ayay ku bartaa, waxaad samaynaysayna way ku bartaa. Waxa weeye wax xun iyo wax fiicanba horay waa u soo aragnay, maantana anigu sidaan qabo wax fiican baa inoo bilaabantay. Dowladdaa bilaabantay waxa weeye inaynu gacan siina weeye. Waxaa guddoomiyihii dalladu waa sax, dhaliyiishu way jiraysaa, waa in la sheegaa wixii khalada ee muuqda inaynu isu sheegna weeye, inaynu saxannana weeye. Maxaa demani naga dhigay, maxaa dulliga idin baday, dareenkii maxaa la tegay? Dunida sow ma aragtaan, dadkana sow ma aragtaan? Bini aadmi baynu nahay, waa inaynu dalkeenna nabaddiisa, midnimadiisa ka shaqaynaa. Oo waxa waa maxay dhibaatada ina haysaan? Waxaan qabaa waa hal shay, waa qabyaalad la siyaasadeeyey wey. Dadweynaha Soomaaliyeed col ma aha, waxba isuma haysto. Laakiin Cabdiraxmaan siduu hadda lahaa waxa weeye waa qabiilkii oo siyaasiintu ku tanaysanayaan ood laysku dirayo. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxa weeye waa walaalo, waa isku mid, cadow isuma aha. Oo daliil cad waxaad hadda arkaysaan, ee meel kasta way isugu tagaan, dadku way isugu tegayaan. Waxa weeye wasiirkii ka socday Puntland halka wuxuu inooga sheegay ayaa daliil cad u ah inay corner ilaa corner abaarihii kolkay dhaceen ay ka tageen, oo Puntland meel roob ka da'ay ay isugu wada tageen, oo laba isjiidaysa ayna jirin. Waa daliil cad taasi dadka Soomaaliyeed inuu yahay hal, inuu isjecel yahay, inuu nabad yahay. Waxaan isleeyahay innaga siyaasiyiintu inaynu kolkaa ku shaqayno dadkeenna midnimadiisa, isu keenistiisa iyo isjecleydkiisa ee aynaan marnaba u kicin, marna aynaan u kicin inaynu dadkeenna yacni khilaaf dhex dhigno. Wasaaraddu hadda arrintan ay bilowday waa bilow saldhig looga dhigayo dib u heshiisiin dadka Soomaaliyeed in la heshiisiiyo. Sida lagu soo sheegayna kolka waa qaadanaynaa, waan soo dhawaynaynaa.